dadka qaar waxaa macquula inay la yaabaan wax ku saabsan kororka siyaadada ah iyo faafitaanka kansarka dhammaan qaybaha kala duwan ee kooxaha dadka oo dhan. Hase ahaatee, marka aan ka warhayno halista qaar ka mid a dhaqankeenna maalinlaha ah, waxaan ogaanaynaa in khatartu ku dhowdahay inaan ku noolnahay adduun aan caafimaad qabin. Cilmiga caafimaadka ee casriga ayaa tilmaamaya inay jiraan shan sababood oo keeni kara dhibaatooyinka kansarka oo ay ku jiraan hurdo la'aanta. Khubarada caafimaadku waxay carabka ku adkeeyeen muhiimadda iyo baahida loo qabo in la helo hurdo xasiloon, iyagoo tilmaamay in haddii aadan qaadan hurdo kugu filan ay taasi keenayso cudurrada gudaha oo kansar isku beddeli kara. Shaqada habeenkii, daraasad caafimaad oo British ayaa shaaca ka qaaday inuu jiro xiriir xooggan oo ka dhexeeya shaqada habeenkii la qabto, taasoo kordhinaysa halista kansarka naasaha lagu qaadi karo. Sidoo kale, hurdo xumo, nidaam xumo ka jirta howlaha jirka, iyo fitamiin D oo la waayey iyaduna waxay ku jirtaa liiska waxyaabaha kordhinaya halista loogu jiro in la qaado kansarka. Telefoonka gacanta, khubarada caafimaadka ayaa had iyo jeer ka diga khatarta uu leeyahay telefoonka gacanta ee moobaylka inta la hurdo, gaar ahaan shucaacyada uu bixinayo telefoonka oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwa saameyn xun ku yeelan kara jirka bini'aadamka iyo maskaxda si gaar ah, waxayna keeni karaan noocyo kala duwan oo burooyina, sigaar cabid, cunista cunnooyin shiilan ama la dubay. Inta badan dadka jecel waxyaabaha la dubay iyo cunnooyinka shiilan, sigaarkana u caba si maalinla ah ma oga, ayaa la leeyahay halista ay ugu jiraan noocyo ka mid a cudurka kansarka. Markaad cunto cunto shiilan ama la dubay, waxaa ka dhalanaya maada la yidhaahdo polycyclic hydrocarbon oo ah isku jiro curiye oo kordhinaya suurtagalnimada kansarka. Cilmigu wuxuu caddeeyey in cunnooyinka karinta loogu dadaalay, la gubay ama la shiilay ay kordhin karaan suurtagalnimada kansarka 60%. Fadhiga wakhti dheer waa wax caama oo la wada ogyahay in dhaqdhaqaaqa murqaha jirka iyo wareegga dhiigguba ay muhiim u yihiin caafimaadka aadanaha iyadoo loo marayo jimicsiga, gaar ahaan marka loo eego xoojinta difaaca iyo ka hortagga cudurrada, taasoo ka mid a faa'iidooyinka jimicsiga laga dhaxlo. Sidaa darteed ayaa loo arkaa in jimicsigu u yahay ugu yaraan mid kaa difaaci kara halista iyo suurtagalnimada aad ku qaadi karto kansarka.